نبدا ان حريست بدمانتي بكركينا تودتكنا داونيو ميل كستو اتشوكتان با هلكني وبرامجكي كالينتا ددوينها او هادان او كلاسي تو سيدين كيما دا استوديو غد حي كالسون تي في ان مجالدا لندن برامجكنا وحديثو قبية انيغو عبد الله محمد علي برامجكو حنو كوريغنا عرما عرسلينا هاي انت بدن بلشيدو واي هادا لحين كرتا ولو اي بدن يهين وحيابا اي بلشيدو دحديدا اي انت بدن هادا لحيسو اي واحنو كوي غارينا سياسة دا waxaa ugu badan ee bulshada Soomaalidu ay inta badan ka hadasho oo la isweydiiyo waxyaabaha dhaliya doodo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasiga ah ee bulshada toos ama si dadban u saameeya. Toddobaadkan waxaanu ku eegaynaa magaalada Muqdisho oo toddobaadkan ku qabtay kulan wadatashi oo la yeeshay magaalada Muqdisho qurba jooga ku sugan magaalada Muqdisho qaar ka mid ah wasiirka دستورك الدولة الفدرالية الصومالية عبد الرحمن حوش جبريل وكشيغي إن ورطاشيغا سوي هاي ميد أي كورونيان رأييك الدوين أسيعتي مركيو لهاد لأي قربة جوغة أي أوحا وقاهد لأي إن دستورك الدولة الفدرالية الصومالية ويساقوه ميد ديارين تيسا يحبين تيسا لوسو سمي يدلك ديباد ديسا غعان وينا لغسي الدولة الفدرالية الصومالية ما دولدان اوغره دولده فدرالك اي كهوري اي او الى سندك لابد كوني اللبي يطبنكي لسو ودي او بديدي سنة لابد دياري دلك جبوتي ايا وحا اوكاقه اللي غورتا افتي اما قد لوقا دي كرد دستورك دولد فدرالك اي صوماليا وفدقن او هقامن يا وزير ايو اميكا وزيركا دستورك دولد فدرالك اي صوماليا عبد الرحمن حوش جبريل waxuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo oo booqasho ku gaaray kulankii uu la qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo madaxdeeda kala duwan ayaa qasdiga waxa la sheegay ama ujeedada uu leeyahay inay qayb ka tahay kulankii magaalada Muqdisho ee ra'yi ururinta ahaa ee la xidhiidhay dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya hadaba dastuurku ma yahay mid xaqiiqada ka turjumaya Soomaaliya sidoo kalena asixintiisa oo uu sheegay wasiirku laba arrimood in ay dib u dhigayso ugu yaraan muddo laba sannadooda ayaa waxa uu ku sheegay wata kuwaada dhinaca amniga amaba nabadgelyada Soomaaliya oo aan aad u sugnayn inaan dadka la weydiin karin inay u soo baxaan u codaynta burka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta kale ee uu ku sababeeyey waxaa ka mid ah waxay tahay oo yidhi dastuurku lama qaadi karo afti inta ay Soomaaliland ka maqan tahay. Hadaba waxay isweydiin leh dastuurka federaalka ee Soomaaliya labadaasi arrimood iyada miisaan u leh oo waqtigeedu uu cayinaan karaa in dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya asixintiisa la weydiiyo bulshada. barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa iyadoo sidoo kalena wasiirka aan idin maqashiin doono codkiisa. marka ugu horreysa aan kusoo dhaweeyay barnaamijka waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira oo ila qaadaa dhigi doona xuseen aadan tooxow oo isagu waa aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda Soomaaliya oo ku sugan magaalada London had iyo goraalana ka hadla arrimaha in xaqiiqada la isugu biyo shubto. حسين توحو مركو رئيس كسر برامج السلام عليكم هاد بعد ما حصلت ولا الله عبد الله حسين توحو سفع المهم عشاء حسين توحو وانقلنا علينا عخدك تلفون كي يكتر وصن نغندونا لكن برامج كأيا وحا ونغندونا من اين نوكو قادة ديگي نو دستور كفدرال كدولة الصوماليا ميل كستوات نغد داو نيسان وحيرك تاتك قبطان دستور كلفتيس ما آخر دي قوس مولد قد بدو كومي او كبدن بقول اي دور اي سيديتن طيبور هذا مركو غريسان الله بعدا كسو دوي حسين ادن تو حوان اسمق لي ويني حسين لاند مود كسو بانتاي سي تو سادي مغا سان رجيني السلام عليكم عبد الله واكو مقلا ادي سالمي مغشا واطي هدي ادي مقلي سو رجيني دد وينو راه نوض مقليان وانا كاو دردارنا يا كل موقال كاي كان سو صارنا يا هيد وي سورتي جيلي ويدي لكن حسين وانا نقوي هنا حسين ادن توحو معها مدد كو عصبو تي في كان خرايا دو داوتين بالغي يا باقاركين
حسين توحو سؤالشن كويدين حوي وزيرك الدستور كدولة فدرالك الصومالية عبد الرحمن حوش جبريل تضبات كان وحوش يجيئين وبالعضي وضتشيو وللي يهي بلشوين كدوان اي دولة فدرالك هي الصومالية يسوه كسو غني مكان مقالدة كسمايو او كسو دقي ويميد بيشو كوبي لاتين كيدي وهايت شلي طبعا معلومات كورا مقالدة مقدشو وحقوق ابتسيدي عشيقي كوران وقربتشو وقار كاملة يكسو غن مقالدة مقدشو وتلوين إيه وضطشي وكلية شيء مركو قوريسة دستورك الصومالية حداد إيكتو وحينو كسونا إنو يهيميد مدلقي شقيني وليل اللي يهي طبعا قد ببادنا وكتيرا وحينو قدونا كو إن ديب لغو نقضايتاي دستورك إن دادك أوودا قارو محاوقو مهيساني هورتاقن. السلام عليكم وعكو سلام يا waxaa TV ga kalsan ee shacabiga Soomaaliyeed oo dhan meesha jooga nala salaamaya ee marka aan soo laabto su'aashaada in dastuurka Soomaaliya waa dastuur sida hadda socda la rabo in shacabiga Soomaaliyeed oo dhan ay ogolaadaan marka waxyaabaha la isdhihi karo hadda way hortaagan yihiin sida hadda wasiirku ka dhawaajiyey waxa ugu weyn anigu aragtideyda waa maxay ahayd amniga waddanka oo aysan suurgal ahayn in one man one vote dadku inay ogaadaan dastuurka ayna wada aqbalaan arrinta kale hadda anigu waan ka maqlay markaan israacsado arrinta Soomaaliland waa arrin gaar ah ayadaasu waxay u baahan tahay horta si laakiin marka la eego labadan qodob ee isagu sheegay wasiirku cabdi xoosh jibriil oo imika uu sheegay inuu socdaal ku qalamari doono soomaaliya magaalada kismaayo oo ku sugan yahay oo ujeedadoodu ay tahay inay ku wacyigeliyaan bulshada dastuurka ee dowladda federaalk soomaaliya sidee ayay suurtagal u tahay in dastuurkani noqdo muddada laba sanadood buu sheegay ugu yaraan buu yidhi ugu yaraan muddo laba sanadood cod looma qaadi karo labada arrimood ee uu ku dhigay shuruud ahaan uu ka dhigayna waa laba arrimood aada u kala miisaan weyn oo qadiyadda dhinaca Somaliland oo uu sheegay haddii la ogolaado dastuurkan waa sida uu sheegay haddii afti loo qaaday inay Somaliland ka maqan tahay in waa sida isagu hadalka u dhigay laga maarmay Somaliland saas awgeed Somaliland buu sugayaa dastuurkani in afti loo qaado arrintaas xaqiiqada bay ku salaysan tahay iyadu sideedaba marka laga hadlayo arrinta noocaas ee dhinaca Soomaaliland iyadu ta amnigana aynu sagaaro weygeyno hata in tan amnigu warta waa iska cadahay Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya oo dhan maanta maxay is dhaadhaanto laakiin Soomaaliya oo dhan dhibaata ka jirta oo xagga amniga ah way haddii taa maxay ahayd taasna waa caqabada ugu weyn oo maanta la isdhihi karo way hortaagan tahay in shacabiga Soomaaliyeed ay wada ogolaadaan dastuurkaas marka aan tan qodobkan Soomaaliland ah waxaad moodaa inuu ku jiro hypocrisy fara badan in marna la yidhaahdo maxay ahayd awood qaybsigii qabaailka Soomaalida oo dhan way ka qayb galeen oo 4.5 baa baarlamaantigii lagu qaybsaday rag Soomaaliland qabiil ahaan kasoo jeedaan ay baarlamaantigu ku jiraan haddana in la yidhaahdo Soomaaliland waa wax badan horta isdiidan oo weli aanan maxay ahayto munaafaqnimada aanan laga baxaynin oo aan laga dhammaanaynin munaafaqnimada oo aan laga dhammaanin aysan dhici karin in horta Soomaalidu gaarto xaqiiqo dhibaatadeedana lasoo gaabiyo oo wadada dheer ee hadda lahay mid ka gaaban la maro marka ta Soomaaliland waxaad leedahay waa mid wasiirku markuu leeyahay maadaama Soomaaliland ka maqan tahay dastuurkii afti looma qaadi karo aad usada hadalka u dhigaysa waxaad leedahay waa mid xaqiiqada ka fogo weliba saad u dhigtaa ay munaafaqadi ku jirto waa saad leedahay adigu haa dadka Soomaaliland markaan ka hadlayno annaga haddii aan leenahay Soomaaliland way naga maqan tahay haddana af kale inaan ku niraahdo Soomaaliland way nala joogtaa waa hypocrisy waa munaafaqnimo sida anigu u arko
waxaan anigu kulli ku talin lahaa in koonfurta Soomaaliya dowlad inta loo dhiso la nidaamiyo Soomaaliland ma aha adduunka dhammaadkiisa haddii ay noqoto dowlad kale aniga arag jirayda kadibna waad ogtahay shan iyo afartankii wixii ka dhacay Yurub markii laga guuleystay Jarmalkii waa tii Jarmalka laba loo kala qaybiyey sanado ku dhawaad maxay ahayd 78 sanada labada Jarmal waa tii laisku soo celiyo hadda way dhaqmayaan maadaama marka dhibaato badan ay dalka ka dhacday 88-kii 98-kii 90-maadkii ay dagaalo badan ay ka dhaceen dhankaas dadku ay wax tirsanayaan haddii aanan jirin tanazul ka yimaada dhinaca Soomaaliland oo ay markaas iyagu ogolaadaan inay walaalahood wax la qaybsadaan in Soomaaliland iyo qabaa'ilka kasoo jeeda laga daayo dowladda Soomaaliya ay dadka xamar baska ka raacaya laga daayo Soomaalilandna si gaara markaas loo doono oo si gaara negotiation loola sameeyo arrintan ah dhowr qof oo qabaa'ilka Soomaaliland kasoo jeeda mar walba baarlamaantiga iyo dowladda Soomaaliya ha lagu soo daro anigu waxaan qabaa in arrintaasu ay tahay arrin hypocrisy dadkana kala fogeynaysa Soomaaliland marna in la yiraahdo ayada ha la sugo marna in la yiraahdo Soomaaliland waxay ka qabaa'ilkeedu waxay ka tirsan yihiin baarlamaantigii watay xuseen aadan tooxo oo khadka telefoonka si toosa ugu jira haddaad barnaamijka kusoo biirteen waxaanu ka hadlaynaa dastuurka soomaaliya weli muuqaalkiisa hadana tusna buugu sida ama buug ugu qoran yahay oo dastuurka soomaaliya oo ah kaasa dastuurka soomaaliya oo calanka buluuga xidigta cad ee calanka dowladda federaalk ee soomaaliya si weyn u sheegaya qodobo fara badan buu ka kooban yahay qodobadiisa uma dhaadhacayno gudaha laakiin weliba waqta xiisaha leh ee inta badan dadka is weydiinaya waxa weeyaan dastuurka habka federaalka siduu ugu dhisnaanayo arrinta soomaalilandna waa mid gooni oo ah in la yidhaahdo laba sannadood ugu yaraan waxa la sugayaa soomaaliland si dadkeeda aftidaa si ay uga qayb qaataan laakiin dhinaca ammaanka haduu noqono tooxow waxa la isweydiinayaa oo kale iyaduna muqdisho boqolkiiba boqol sidii horey ahaan jirtay aada ba uga wanaagsan tahay waa magaalo aada u nabdoon dadka ugu badanna ay ku sugan yihiin aftiba la weydiin karaa gobolka banaadir maadaama intaasoo kun oo ciidan iyo ay joogaan ammaankayga la sugi karo sidoo kalena maamul goboleedada sida Jubbaland oo iminka ku sugan yahay wasiirkii dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo wada tashiya oo ka wado iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugo laftiisa intaas oo dhanba waxaa la aaminsan yahay in laga samayn karayo maxaa ku dhahdaa afti magaalooyinka muhiimka u ah ee ammaankooda ay gacanta ku hayaan marka miyaa la odhan kara si ku meel gaar ah meelaha qaar oo looga qaadi karaa afti dastuur oo laba sannadood in dib loo dhigo oo lagu xidho dhinaca ammaanka taa Soomaaliland waan isla garanayada in ay xaqiiqada miisaankeeda haddii la saaro ay noqonayso mid aada uga duwan maxay ku laatay tan laftigeeda anigu waa ku raacsanahay wasiirku inuu qaato laba sano oo lagu sugo ammaanka sababtoo ah maamul goboleedyada marka qorkii xogogaala si toosa loogu dhabdhaco marka laga reebo Puntland iyo Hirshabeelle qolooyinka kale xitaa caasimadahoodii ma tegi karaan oo qolo kala haysta Jubbaland waxaa caasimada rasmiga u ah waa Bu'aale maxay ahayto Galmudug caasimadeeda rasmiga ah waa dhuusamareeb haddana waxay ku shaqeysaa Cadaado maxay ahayto Koonfur Galbeed caasimadeeda rasmiga ah waa Brave haddana waxay ku shaqeysaa Baydhabo marka wax badanaa u baahan horta in la soorto caawdo laba sano hadduu waxaan aaminsanahay wuu yareeyey waqti badan ammaanka lagu sugo waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha haddii aad hadda telefishinka kusoo biirtayna daawashadiisa waxaanu ku jirnaa barnaamijka kaalinta dadweynaha oo toddobaadkan kaga hadlayno dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya oo uu sheegay wasiirka dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo isagu haatan ku sugan Jubbaland in uu booqasho ku tegay Jubbaland toddobaadkan magaalada Muqdisho kulan uu ku qabto wada tashi dhinaca qurbajooga Muqdisho ku sugan oo uu sheegay in ugu yaraan laba sannadood
loo hakin doono arinta dastuurka in bulshada loo soo hordhigo waxa mar labaad khadka telefoonka isaguna ku jira Xuseen Aadan Tooxo waan rajaynaynaa inaad si fiican u maqli doontaan Xuseen si fiican u maqli san rajaynaynaa fiican baan ku maqlaa waatay aad baad maasan tahay in dastuurka Soomaaliya haddii dib u eegno wixii ka horreeyay sanadkii 1906kii waa bishii toddobaad ee sanadkii 1906kii kowdeedii waa muddo haatan laga joogo 750 sano ka hor waxaa sanadkii 1906kii oo aanay midnimadii labadii dhan aanay dhicin waxaa iyagu jiray dastuur la sameeyay xilligaasi oo loo sameeyay marka Soomaaliya oo ka hoos baxaysay dowladda Talyaaniga isla markaasina waxaa afqalad loo yaqaan trustee loo sameeyay si ay u sii maamusho jaamacadda qumaha ka dhaxaysa sanadkaasi 1907kii waxaa jiray dastuur la isku dayay in la sameeyo dastuurkaasi looma joojinin in la yidhaahdo u codayntiisa shantii Soomaaliyeed ayaynu la sugaynaa dastuur ka dhexeeya ee aynu sugno dastuurkaasina waxaa hormoodkiisa iyo ololihiisa lahaa ururkii siyaasiga ahaa ee dhaqdhaqaaqa xornimada ee SYL sanadkii 1903kii ayaa dastuurka codayntiisa loo sameeyey hase yaatee 80% in ka badan dhinaca Somaliland oo la midowday 60kii oo 3 sano horteed waa ay diideen waxaana ku soo baxay ereygii macruufka ama halhayska dhinaca waqooyiga ka noqday wala weyn oo ay u qaateen cid kasta oo dhinaca koonfurta ka timaadaba inay ka badan tahay oo degmada wala weyn la sheegay in tiro ka badan tirada dhinacaasi ka soo baxday ay ogolaatay dastuurkii 1903kii waana tii dhalisay baa la yidhaahdaa isku daygii inqilaabkii 1906kii ee fashilmay ee madaxdii ciidamada dhinacii ka soo jeeday British Somaliland Protectorate oo 60kii iyagu isku dayay 46kii inay inqilaab sameeyaan marka sanadkii 1907kii ayaa dastuurkii xilliga hore albaabada loo laabay ama gebi ahaantiiba meesha laga saaray waxaana kacaankii maxamed siyaad barre uu kaga tegay sanadkii 1907kii dastuur cusub oo ku salaysta aragtidii taliskii allah u naxariistee maxamed siyaad barre xuseen taasi waa inoo taariikha dastuurkan siduu wadaba u meel marayaa 2 sanadood ka bacdi dhinaca amniga soomaalidu waa dal jira waxayna waday constitution yeelatana waa wax maxay ahayd oo aad muhiim u ah arrinta la meel mariyo waxa hadda hortaagan qodobka ugu weyn la oran karaa waa amniga si shacabka loo weydiiyo inay codkooda dhigtaan oo ay ama diid ama ogolaadaan maxay ahayd dastuurkan haddii kale waxaa la mari karaa qaabkan hadda maxay ahayd si ku meel gaara inay usii ogolaadaan baarlamentiga hadda jiro hadday noqoto marka codku wuxuu la mid yahay one man one vote wixii hadda diiday markii uu dhamaaday teermka xasan sheekh maxamuud ayaa weli jira oo ah dalku ammaankiisu inaysan dowlad soomaaliyeed usan gacanta ugu jirin sidaan hore kuugu sheegayna ay jirto dhibaatooyin fara badan oo dhinaca amniga ah oo xitaa maamul goboleedyada ka jira magaalada muqdisho oo sidaad aad ugu sheegtay bo hadda waa isibruufin sidii hore way ka wanaagsan tahay sida hadda dowladda cusub maamulka cusub oo maxamed cabdulaahi farmaajo iyo prime minister khayre ay u yimaadeen wax badan ay isbedelaan la dhihi karaa waana 5 bilood oo keliya waxay meesha joogaan marka waqti hala qaato wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladdu si wanaagsan ha u shaqayso 2 sano hadduu yiri cabdiraxmaan xoosh jibriil ay agree 2 sano iyo ka badanba ee dalka ammaankiisa gacanta lagu soo celiyo wada shaqayntu ay noqoto mid ka wanaagsan maxay ahayto haarmoniga dowladda iyo maxay ahayto maamul goboleedyada si wanaagsan inay wada shaqeeyaan waxaasoo dhan markay dhacaan marka that issue marka lagu guuleysto Soomaaliya qabaa'il ahaan iyo geography ahaan marka dastuurkii 1906kii
حلقة القرية الدارية يو مركز لا يجو دستور كان أو أي لحن يحكو سلسلة كي لحن كي مركز أما حلقة بلوجي أن حبك الدولة جا أي ما نظام كان دولة جا لوش هذا الضل في كوريا كسال بقول لحن كي بتشرين جمهورية صوماليا أما صوماليات أو مركزي حب معاملة الدولة أي كده حيو يو حبك برلمان كأما غولياشا مركز أن دستور كان مدام يهي ميد لغو تنام بكرمو قبية يهي قبية تركيسو ما إن عضاين ومباي كسالي سانتهي مسا إن مركو هرين تان دادك لصوهر ديين لفتيد إن دادك اللوي دينين حيلي قدون تباقاتي إن إسي قلبسي قدو بدقار لغو نغضو أول إسلا إيقام يا مركا تسالان دادين وإقنبا مركا وسير كلي يهي عبد الرحمن حوش جبريل دستور كان عدين يسوي حل لسيقو يا سومالي لان قرب كوغو الرئي وحا او سعاد ماشوغا ساريا ودفرسان يا هامد دي دين يا هاي جيريتانك سومالي لان سيدي دبا مركا وح جيريتانك دبا آن اقون صنعين اما قوضب آن اقون صنعين سيدي مركو هوري اللو لسيقو يكرابا يدنا دود نقون كرتا رمان نو عاسو كلا قوضب بدا كواسي كمي ديين اوكلا اي قرط ارنت سومالي لان هورن وقوغو شاقي waxay u baahan tahay daacadnimo iyo raganimo in arrinta lagu wajaho maamulada Soomaaliya isaga dambeeya iyo maamulka Soomaaliland oo hadda meesha la oran karo boqolkiiba boqol waa meel narada in wada hadalku ku saleysnaado walaalnimo waa la kala tagi karaa waa la isla joogi karaa laakiin muhiimaddu inay noqoto in la fiiriyo danta dadkan Soomaaliyeed oo u baahan inay helaan dowlad dibka jiran ay ka baxaan marka tan Soomaaliland aniga aragtideyda waxay ugu muuqataa Soomaaliland waa nabad waa dhihi karaa iyada laftigeedaba inay Soomaaliya ku sii jirto iyo in ay Soomaaliya ka baxdo aftaha loo qaado waa dhihi karaa haddii aftida dadkaasu ay ku guuleysato sida hadda wixii halkan ka dhacay waad ogtahay Britain waxaa afti loo qaaday Scotland oo rabtay inay dowlad gaara noqoto haddana markii laga guuleystay raggii waday gooltaanka Scotland waxay noqotay inay aqbalaan marka in ay jirto aftidaas oo kale la qaado Soomaalilan haddii ay noqoto dowlad gaara welcome waa walaalaheen aan darisnahay in saas lagu wada shaqeeyo oo Soomaaliya dowlad loo sameeyo dadkan qabiil ahaan kasoo jeeda Soomaalilan ay Soomaalilan aadaan way arintaasi waa inta badan doodaha ka taageen waxaa xaqiiqaa inu ogsoonahay in shakhsiyaadka ama xubnaha haday golaha baarlamaanka aqalka sare iyo dowladba yihiinba maaga dhigi karaan oo matagi karaan Soomaaliland badanaana waa laga yaaba inkan toos nooga daawanaya barnaamijka oo magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin laguna doortay gudaha magaalada Muqdisho laftooda laakiin iyaduna waxay isweydiin la dastuurkii ay Soomaaliland samaysatay ee kaga noqotay midnimadii lixdankii sanadkii 2001 waxaa la sheegay boqolkiiba 79 inay yiraahdeen qodobka koowaad oo ah midnimada aan guud isku taaga Soomaaliland waa muqaddis marka halkaa laba dastuur baa lala soo fadhiya Soomaasay markaa noqonaysaa wasiirka Cabdiraxmaan Xoorsh Jibriil siduu oran karaa laba sanadood iyo wixii ka badan bayna la sugeynaa Soomaaliland iyadoo labada dhanba ay laba dastuur ay kala leeyihiin oo qodobadooda koowaad aanay keeni karin bay la soo fadhiisto walaal cabdullaahi waxa muhiimka ah waxay tahay horta in ninka mas-uulka uu fiiriyo maxay tahay danta shacabiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba dadkana maxay ahayso la siiyo xorriyad caalamka isbitulkii uu dhamaaday dictatorshipkii uu dhamaaday maanta Soomaaliya waxay u gudubtay oo ay u sii socotaa dimuqraadiyad oo dadku waxay jecel yihiin in la sameeyo dowladan hadda Soomaaliya ka dhisan dadkaa jeclaaday ee dadka hogaamiya waa wax dad ay shacabku raali ka yihiin Soomaaliland sidoo kale waxaa la qaadaa cod bixin ninka ku guuleystaa lala shaqeeyaa oo Soomaaliland waxa ka ah marka anigu waxay ugu muuqataa in Soomaaliland afti laga qaado oo shacbiga hadda waa caalamkuna ay raalli ka noqdaan risaltii kasoo baxa maxay ahayso aftidaas Soomaaliyana ay saas ku sawirto dadku ilaahay hadda freedom of movement taa jiro si fiican la isu dhex mara Soomaaliya dhexdeeda wax dhibaata ma jiraan
لكن فريد اسمه مالتي وتو كم قوة كلها كمرة واتي أد أد بدو ما أصلاً هاي أنا دي عدك صيور نقول يور ما أذكر اللي قلني يا وندريمي يا إيرو عدك صور نقول شباب أجرتها إن حاجة فرصة مضاء إن ودين دونه أدي أبني كم عدنا قيا كسوحوها حسين آدم توحو وأقوياه إنك سويت شيء الصومالية ويسوي في سوبر مجال لندن وعند كوري سن أرنتن نخدك تلفون قبل ما تشوف دي فرينا ركتيدي نسي لا دوار كتان صومالية مدلة بس النضوض أو كلية يوحي كبدن با أي واحد شجعي وسير كا حوش وعبد الرحمن حوش جبريل مقال كيسو هالكاسي إذا كم موضوع أو يسوي كل صعدة إن وضتشي يو إستدعيسي وكليش أو أرنت الدستورك لكن سؤال شيء سويدين تلو حوين لبض قطب أو شروط ذكر دقي إن عضين وعضين تام ما أفتدو أي تايت كوادا دينا أمريكا أو حقيقة أن لقتي كرين وادينا عن نبت جليد وصداع كتاي سوماليا يو قرب كلو يسوون وش يجي هدي دستور كي أفتر لو قادو وحلو قادن طبعا إن سوماليا أي كمارن تاي وصداع وهذا الكود دقي سومالي لان هذا بقى دستور كسوماليا ما قبيو أيو حانيا عن برشدو وعضينين وأن دستوران أن برشدو أقبلنا إلا إيو إنت أرين كسوماليا لنا عود عيو سدو كلنا أمان كدت كسوماليا سيدي بي أحوشين كران سي وحيا ببضان ودستور كسوماليا وكم بدي هاي لغي هير قريو دل كسوماليا وخبال إن بتقليدو أي كوحران تهي شعبك عادي هي كسوغن ميلها كلا الدوان يكا بحسان طبعا مقالة موضوشو إيو قويدة حان بدلك سي أي نبتقليدو ودتشير وقو إلاليان واني نبتقليدو نقون كرين مد لغو حاليو انت دريس كحيران إيه إذا مدى كلا دوانا لغو تلمامو دبا قد كتلفون كايا إيه ندين فردونا برامجكا وبرامجكي كالين تدوينها واسي توصوغا داوانيسان مغالا لندن ستوديو كالسان تي في قدب كانو كهادلينا يا آه كا دستور كا إيه سيدا أي وقلات تحي إن لبدا الرموت بينو إيهي ناحد با دادين عاسو مال لان تحينا دارين كاد كاقبتو إن لبسون الحكا بدان دستور كي سومالي للاسو قدونو oo shacabiga la weydiin doono waan maqashaysan uga doodnay ama aan uga hadalnay aniga iyo Xuseen Aadan Tooxo oo aqoonyahan ku sugan magaalada London khadka kale ku soo dhaw magacaaga iyo salaam aleekum soo dhaw waan ku leeyahay okay magacaygu waa hayni magacaygu xigaal hello waa Aadan xigaal salaam aleekum Aadan xigaal ka soo hadlaysa oo waxa ka soo hadlayaa North London way qoyiga London way soo dhaw خاصته waxa ka soo jeeda ogadeeniya ama koonfurta Soomaaliya ku baagan neela in waxaan ku dhacay nigeela border South Ethiopia waxaad ka soo jeeda Soomaali galbeed ka soo jeeda marka horta waxa waaye oo horta aan dal iska ridi karin in la yiraahdo baarlamaan si fiican ku maqleynin laakiin wax rajin la wado maqleeyo xeerada ma wada saad halan way hello ma maqleysa oo ku maqlayna haa iyo wad ma maqlaysa haa hey aragtidaada bal iyo wad marka adigu maasan waqtiga inaga faayiday waxa kale baa hadda soo maqliya oo inuu soo maqliya aad marka ay dastuur noqoto wal aanay xukumin oo ay ogihiin inay shaqo lahayn inay dhahaan sida laga qaaday oo sidii noqoto waa weli inda la'aan horta taxi way marka xalku ir Xuseen aadan baan ugu xumahay telefoonkaaga oo codkiisu googo'ayo aragtidaadana waxaan maaynay dadka qaar kiin si fiican u maqleen aanu laftayda badalka waan ku maqleen telefoonka gacantaadka la soo xogaa yar go'aya hadii aad beddesho halka aad taagan tahay halkeena si fiican ku maqlo aad ku soo celiso laakiin aragtidaadu inay cadar rajaynayo qof kale bal weegay aad ka aragtidu weyn ku soo dhawn kale barnaamijka soo dhaw halo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahma soo dhaw saa عبد الله طب السلام يا واحد رشيد وبق ما وين عبد الرشيد سودو واي عبد ما سنتي سودو عاصمه دلبده يو كي بتقول واي ان رنتي انا وقلب كاس كله كهدل هذا كيف نكون بان هذا بان سو غلاي ونان وحن كفهمي انه ستور كصوماليا لغا هدلايه يو ان وسيركا حوش او يدي لبا سنادود
يا سومال لان السوق يا وصاصا فيليا وو كان كرتا لكن سوق واخ لا غاما انه امان كهدليي لكن وحيدي دستور كان لبد قودوب لا غيابا اني اسهور تاغتو ان افتي لو قادو او لو ويديو ان اي ادكت هاي لبا سنودو صوبتا ان امنيغا يا ارنت سومال لان ويدي حدي دستور كان لانسخيو سوماليا لا سوهر دغو ددكو عوديان او سومال لان قيب نقويدو ان سومال لا غامارمي لو قادن اساس اوغيد in la sugeeyo wa talooyinkii markaa qurba jooga magaalada Muqdisho qaar kood uu kula yeeshay ee hadalladii uu jeediyay qayb ahaan soo qaadanay oo ka hadlay qodob fara badan oo dhinaca dastuurka ku waraa xuduudada ee waxyaabo ay wada leeyihiin markaa way fara badan yihiin markaa laakiin labada qodob baan soo qaadanay waad baasadka Cabdullaah laakiin si waxa sideedaba waxa banaan dadka bilaadanka ayna horta runta ku noolaadaan baa qurux badan anoo Soomaaliland ahaan markaan eego Soomaaliland koobiya sagaal lixdankii markay kula biirtay koobiya sagaashankii bay dib uga noqotay dalkii Soomaaliya loon jiray wixii soo kala gaaray inaad gaad maxaa ku sharaxmaay waan distor bay samaysatay dadkii odeenaya baan kamid ahaa 1997 December wuxuu odeeyay inay Soomaaliland ay tahay madax banaan tahay waxa ayaan daraa marka dad umad nation dan oo ballaaran oo oo shantii Soomaaliya qayb ka mid ah ay ka mid tahay oo dalka xurriyo ku si sharaf leh karaamo leh kugu yimi oo waxoodi kaala noqday markaad markastaba qof kasto halka dhex xukuumad kasto Soomaaliya ay marad gareyso horta waxay ismay marad gareynayaga ismarad gareynayo yaani dad xaqiiqada ka fog ku dhaqmaya waxaan aaminsanahay distorka markay kooda soo dhigeen uu leeyahay Soomaaliland in laga maarmay xaqiiqada barti markii distorka la sameeyay Soomaaliland haba yaraatay wax shaqo ay ku lahayd may jirin waxay qaaday ku lahayd Cabdiraxmaan su'aal baan ku weydiinayaa Cabdiraxmaan su'aal baan ku weydiinayaa Cabdirashid waa magacaygu Cabdirashid baan jeedaa halle waa Cabdirashid Cabdirashid waxa jirta wada hadal dawladda Soomaaliland adiga laftaadu aad ka warhayso laga yaabaa wada xaajoodadii wada hadalkii dhaxmaray dawladda federaalka Soomaaliya ku horeeyo tan la sugeeyo marka hadii xaalku u marayo aynu wada hadalno miyaan ahayn in xishiino oo miyaan la odhan karin dastuurka qaybayba laga yaabo adey Soomaaliland lafteedu balaa xukuumadoodu mar haddii uu gashay in la wada hadlo dadku saas u dareemaan adiga waad maadsantahay walaal waxa weeyaan horta waxa weeyaan markeeda hore ayaa waxa la yidhi hal xaraan min xaraala ma dhasho waxa weeyaan shirka laftiisa markastaba ka socday Turkiga waxaba yaraatay daacad ka hayn ma jirto afar toqodaba la isla soo qaato markii albaab ka soo baxaan qolada Muqdisho joogta ayay jabinayaan bee ka sheegayaan marka waxa weeyaan anagu reer Soomaaliland marka aan runtii aan eego waxa weeyaan halka cirka iyo dhulka ayaa la isu jiraa meeshan iyo qura daacad Soomaaliland inay soo noqoto Soomaaliland Cabdirashid aad baad umaasantahay cirka iyo dhulka ayaad ku soo koobtay wax ka weynood ku dari kartaa ma jiro raygaagu waa cadiyay qof kale ayaa khadka telefoon ku jira waxa rajaynaya bal inaad Cabdirashid oo Birmingham magaalada ka soo hadlaya caasimadda dalka UK in uu ka raay duwan labada qodobban ka hadlayna dhinaca Soomaaliland qoray inaan ku ka hadalno ma jecli runtii ku koobnaano laakiin labadaba inaynu bal isla eegno xataa dadka arrimaha dhinaca amniga maxaa ugu muhiimsan yani amni waxa la yiri dadkii Soomaaliya iyagu calankaasi buluuga iyo dastuurkaaba jecel in ay ansixiyaan dastuurka laftiisa ammaanka dartii idin haysta ammaan la'aanta jirta ma codayn kartaan oo waxba lidima weydiin kara lay taalatid wad ka hadli kartaan soo dhow magacaaga iyo halka ka soo hadlay soo dhow kale salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa calaykum asalaam magacaaga damaas walaal magacaygu waxa la yiraahdaa maxamed cabdullaahi waxaan ka soo haya dalka Norway maxamed cabdullaahi barnaamijka ma la socoti maxamed walaal lama socon waqti yar ka hor baan ku soo biiray iyadoo laakiin waa faahfaahsantay soo noqdo markaan ku hadlayno Soomaaliya loo codayn doono taas oo kale iyo qodob laba qodob oo kaga hadlayno oo wasiirka dastuurka Soomaaliya oo isagu talo urursi iyo dhageysi aragtiyaha kala duwan ee Soomaaliya socdaal la yiri waan ku bixinayaa Muqdisho ka tagay Kismaayo markii ugu dambeysay aan warahaan ogeyn ku sugnaa haddana maanta ka bixin ayay okay warar waa hawl fiican weeye dawladda federaalka Soomaaliyana kulay wasiirkaasi u qaabilsan yahay hawlaha dastuurkana waxa uu taala hawl aad u weyn way baan isleeyahay qodobkan hadda anigu aan ka soo gaaray oranaya dastuur wuxuu wasiirku sheegay in Soomaaliland la siinayo muddo 2 sano ah iyo hadalku saas u dhigan yahay
waxaan isleeyahay ummadda soomaaliyeed waxaa ku dhacay burbur la xadle shacabka soomaaliyeedna waxoogaa waa kala irdhoobeen iyadoo aada la isu ixtiraamayo waxoogaa waxyaalaha xanaftooloo dhanna la iska ilaalinay. Waxaan isleeyahay laba sano iyo ka badan iyo toban sanaba waa mudan yihiin shacabka somalilan ama gobollada waqooyi in laga dhursigo lana dhiraandhiriyo si midnimada ummadda soomaaliyeed loo helo mar walbaba. Aad iyo aad bay arrintaas aan isleeyahay waa lagama maarmaan. Aad baad umahadsan tahay waqtiga awgeed baan kaa gudbayaa mahadsanid. Aad iyo aad baad umahadsan tahay ra'yigaagu waa cad yahay. Waxaad sheegtay in somalilan dhinaceeda aan dastuurkii howlaal waqti la siiyo waa sidaad hadalka u dhigtay. qofka leeya inuu khadka telefoonka siinaynaa kusoo dhawo kulay barnaamijka waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha haddii aad la socotay barnaamijka iyo haddii kale waxaanu kaga hadlaynaa labada qodob ee wasiirka dastuurka dowladda federaalk ee soomaaliya cabdiraxmaan xoosh jibriil uu sheegay ee dib u dhigi doona in afti loo qaado dastuurka isagoo lagu soo sameeyey dalka dibaddiisa. kusoo dhawo kulay barnaamijka magaca aniga tv-ga iska yar dami adoo mahadsan waad ila socotay soo dhawo magacaagana sheeg. cabdillaahi cali waaye. cabdillaahi xageed kasoo hadlaysa? london wa london. way branch ma la socotay? si fiican. way aragtidaada tiyo waqtigu nabina yaryanayo maxaad kusoo koobi lahayd haddaad degeysatay waa daawatay dadkii hore waxay sheegeen aqoon-yahan xuseen aadan tooxo oo isagoo aqoon-yahan kasoo jeeda soomaaliya oo aragtidii uu sheegay iyo arrimaha uu sida tooska u taabtay ood maqlaysaa laga yaabaa maxaa kaaga baxay maxaad kusoo kordhilay? waxaa iga baxay waxa weeyaan waxa maanta wadciga maanta ka taagan labada geesoodba ama soomaaliya ha noqoto ama somalilan way labaduba aad baad garanaysaa waxyaala badan ay oga dhiman yihiin. way waxay aniga ra'yigeyga ila tahay somalilan waa tii ayadu ay tiri anigu waanu goosanay oo waa lala soo noqonay dowladnimadeedii waa la soo noqonay way marka inay koonfuri kaba hadasho arrintaa somalilan ku saabsan waa kasoo horjeedaa boqolkiiba boqol. way marka maxaad ku salaysay wayaad kasoo horjeedida maxaad ku salaysaa adoo si kooban dhigay? waxaan waa ku salaynayaa waxaan ku salaynayaa wa yani sida u wadaan baan ahayn sidii ama la isugu soo dhawaan lahaa ama loo wada hadli lahaa ama yani yani wax loo kala qaadan lahaa ayaanay meesha aanay ool. way aad baad umahadsan tahay. waan kaa gudbayaa ra'yigaagu cadi cabdillaahi oo kasoo hadlay magaalada london. qof kale ayaa isaguna fursad aan siin doonaa. barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo aanu ku eegayno laba qodob oo wasiirka dastuurka soomaaliya uu ku sheegay in afti loo qaadi lahaaba ay dib u dhigi karaan waa arrinta dhinaca amniga ama nabadgelyada soomaaliya oo la ogsoon yahay inay aada u liidato meelo badan oo ka midana ay soo raynayso. waa maxaa aragtidaadu? magacaagaad u mahadsan. magacayga nuur baa la yahaa. nuur oo xageed kasoo hadlaysaa? london mark soomaa. way adigoo si degana udhigaya waa maxay qodobkaad nagu soo kordhinaysa? ma dhigataan brogramka la kulmayo yaali alkaag baan soo baxa. way maxay kaa yaabiyey marka? waxay iga yaabiyey nimankan walaalan ahay anuga reer soomaalilan marosa ayaan ahaa. way marka adigoo si degana udhigaya marka labada qodob inuu ka hadlayna maad fahantay? waan fahmay oo midyagu ku xidhan yahay waa nabadoodayo say samayn lahaayeen. way tekalawata somalilan weeyaan. way dee anu garamaayo say somalilan iminka aniga hadday marka ayaan soo wadato marka waxaa ka horeysaba marta waxaana shaka kulahaynba say udhici kartaa layaho ma garanaysaa dee nuur xagga marka laga sida ugu lahayn waxaa jira xubno matalaya somalilan oo baarlamaanka ku jira waxaa jira wasiiro dowladda ku jira labada gole ninka golaha sare ee soomaaliya ugu sarreeya oo ni somalilan kasoo jeeda wasiiru dowlaha wasiir maxaa ku dhahdaa nimankaasi marka meesha waad ku leeday waxba lagu yidhi marka nimankaasi waxa weeyaan waa niman soomaalilan hadday doonaya cid xaqiiq u matashaa waa lasoo dooran lahaa soomaalilan baa geyn lahayd waxaa ma garanaysaa nimankani waxa weeyaan waxa weeyaan qaarsaar marka in ay sheegtaan waxaa ceeba qof aan tegi karin magaaladiisi gurigiisa rag baa jooga meesha guryahoodii aan tegin saddex afar sano bal xoogaal baan ahay waatay aad baad umahadsantay aad umahadsanid
كحوما يرنتي نورو مجلنا وقت غيرين ايه لكن هذا الكواد عديسي هل قف قف كلا يسوون اشرا فرصة سيرينا السلام عليكم عليكم السلام سعودو مقا عقادو ماتسا سيدي قناة دور دقايا اذن عقال الملاوي اذن حقيت كسوارش فحان كسوارد لي اي نويت لندن وقلبيت كمقالة لندن واي برامج كوالله سعوتها اذي اي واي اذي اقرو قلو واي ان أني قررت واحد لياب لقد أردت أنا ذاك الدكتور اللي هذا عادي هذا عشيدة. واي. إن واحد في عن هرت إن هون تلاقي شنو حريه تقول الله وطقه. واي حقيقة ده. أنا قاعد صوت أنا كذا شيء أولي بس ما كيسلا أي غيره تقول الله حبه. واي. هم عبين اللي ما هو بدل الدنيا ما خاطر يو أنا شتي يا رب حكومة يو أنا أقول تلي يو أنا رهلا ديني تاي ما صعيس. واي. وحف عن واحد الرجال تلو لو يسوق طول لو وسيط ممكن هذا يكون برقص أتوح شو مال الآن كم يا مهمنا جيات وحلو قرنا ما واتي مركا كم لقنا ما تسمى بروت كل سنين يلا قنا ما تسمى بجاد الجسمية لقنا ما تسمى يك واي لما أكين هذا نقدر نقدر وسكع هذا هو تأني فبصنا أني له هي له فود فبصنا واي واي أدبو ضم إن احترام كل هالكيس كتير وهالكاد نكتير ووزير عبد الرحمن حوش جبريل ويان برامجك ورهبا إن نسيو ودي كرنوال قادر ديك كرتان دودها كوساليسن لبدا قطبة وزير كا دستور كا دولة فدرال كا سوماليا وكل شرحي إن أي دب الريحيسو إن فرصة لوسي يدد كا سوماليا إن أي وهلان إن فرصة عضينا وهي كوان سحيان دستور كا وكبضن sadal sheegay la iyo 480 qodob ka koobay laakiin san horo sheegay dastuurka Soomaaliya ee sanadkii 1960kii dastuur la sameeyay magaalada Muqdisho ayaa jiray oo aan loo joojinin midnimadii Soomaali ee xilligaasi socotay oo magaalada Muqdisho lagu sameeyay kadibna 460kii isaguna lagu ansixiyay oo ay codkii ugu badnaa ay u codeeyeen walow dastuurkaasi uu bedelay kaankii qabsaday sanadkii 1960kii la iyo 1990kii سنت كيلو ريت طبعتنات كي ولي بسيارات طبعت كي إن دستور عصب وسمي جرال محمد سياد برة أو كصح إحنا دستور كلفتيزة يو يدا دستور كي اللي يري لحدن كي بدي بلاقون نقضي لحدن ندي وأحكنيمك أو إحلاقة بدلي هذا سيعة حقيقة دين عقلة سمان لأن الدستور كلا يا لا سنة كيلو بدو كون يو كودي للسمي أو سوق نقض بكيس كواد عدينا يو إن أنا مقدش دي بقول نقنينين مقدشنا إن أنا سمان لانشرين ayo qodobkiisa dastuurka ugu horeeya oo cadeynaya arrintu waxa noqonaysaa ichid aan ku ciidey wa gamadalis aanu eegno waa arrimo si socon doona oo inuu faaleyn doono wixii ka soo kordha iyo iyadoo hadan isku dayno hadan iyadoo aan wali wax sheegin isku daynayna la xidhino madaxda Soomaaliya dawladda federaalka siiba qaybta qaabilsan dastuurka oo nu jalayna wareysi kale yeelano sida wasiir Cabdiraxmaan Xoosh oo socdaalka ku jiray loo ma suurtagelin adiyad badan maasantiin sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa aqooyahan Hussein Aden Tooxo oo khadka telefoonka ka soo galay magaalada London oo arintan isaguna inoo iftiiminayay arrimaha sida loo kala qaadi karo meelad nagu daawanaysaanba waa barnaamijkii kaalinta dowiraha oo toddobaad walba anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cali halkan idinka soo diyo daayo si toosa toddobaadka dambe ayaynu dib u kulmi doonaa haddii aad jeceshay barnaamijkan aad dib u daawato waa lagu celin doonaa sidoo kalena wixii raay iyo talaa waxaad ku soo gudbin kartaa bogga Facebook ee barnaamijkani leeyahay oo ah facebook.com/kaalinta dadweynaha oo isla kelmad kaliya halkaas ayaad wixii ra'yi aad ku dhaafi kartaa iyo amaba talooyina waxaad ilaahay sidaas iyo nabadda iyo naxariista ee dhammaantii bakorkiina haato meel aad nagu daawanaysaanba isma dhaafno nabadgelyo.